badan baa la kala dhanaansanayaa waa la wada dhanaansanayaa waxaa laga dhanaansanayaa waa adres weydiinta waxaa la idiin wadnaa barnaamij yar oo idin raali gelin doono idin qacin doono oo xag kastaba ka taalantiya waa maxuu yahay baa la odhan doonaa waa waxaa laga daawanaya oo laga helayaa wadayactu muxuu yahay barnaamijka haddaba isweydiinta waa barnaamij qaaciya oo kaban lagu qabanayo heeso yaa heesi karaana waa soo socota wuxuu lewar baydin ahay waxaa la idiin u heesihii qaraamigaha oo kaban bal hadda waa nala yara dhegeysta doontaa I'll be with you.